maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii 10-aad 2000 2023-da waxaan soo gaarnay deegaankan Burujeed. Deegaankan waxaa laga xoreeyay nimanka qawaarijta ahaa ee Al-Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda ahaa iyo dhammaan ummadda Islaamka oo dhan muslim iyo kaalaba intaba cadow u ahaa oo nabad iyo nololdiidka ahaa ayaa ummadan shacabka ah laga xoreeyay. Alxamdulillaah, waxaa ka xoreeyay ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan. Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaanahu wa tacaala ah in ay halkan isku dayeen markii laga xoreeyay kabacdi inay soo aadaan oo dadkii shacabka ahay dhibaatada ku hayeen mar labaad ay dhibaato u keenaan. Ciidamada mujaahidiinta ah oo Ilaahay barakeeyey ayaana si toosa ugu hortegay khawaarijtii. Wixii ay deegaankan la damacsaneedna waa ku fashilmeen, jab iyo halaagna way kala rugmadeen. Muhiimiyadda guushu waxaa waaye cadowgu inuusan deegaanka qabsanin, uusan deegaanka joogin. Guushu waxaa waaye in laga xoreeyo deegaanka. Dhimashadu waa imaanaysaa, dhaawacu waa imaanayaa, laakiinse waxaa muhiim ah in deegaanka laga xoreeyo si deegaankii shuhadadii dhiiggeedu ku daadatay aysan qawaarijtu joogin. Waxaan rabaa haddii Alla idmo shacabka qaymaha badan inaan u mahad celiyo sida sharafta ay ula shaqeynayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Waxaan kaloo rabaa aad inaan ugu mahad celiyo mujaahidka naga weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxiisa haaji raajiyo. Mujaahid u taagan tanta diinta iyo midta dalka iyo midta dadka, mujaahid qaran oo xaqiiqdii dulqaad weyn iyo adkaysimo ka sameeyey, u dhabar adeegay cadowgii deegaankii Burujeedeed iyo deegaamada kasii xakeeyeen ka xoreeyay xilligii halkan isku dayeen inay soo gaaraan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo kaashaanla sare Cabdullaahi Cabdiraage, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa inoo raajiyo. Xaqiiqdii maanta waxaa guul ah qawaarijtu, in badan ay dhaheen waxaa weeye mujaahidiinta halkan joogay oo anigu aan ka mid ahay waa aan dhibaataynay, dhibaan u geysanay, xaalad xun ku jira. Macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? Haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiid si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla.